jaalayaal kusoo dhawaada youtube heeni toyo show waxaan jeclaan lahaa like subscribe iyo share bay raadinaado saaxiibada la wadaag jaalle barnaamijkan waxaan ku eegaynaa jaalayaal warar soo baxay ayaa sheegaya inuu geeriyooday hogaamihii warkaasi wax weeye waqooyiga kuuriya kim jong un waa ninka yariga ee aad taqaaniin ninka ayaa waxaa lagu waramahayaa xagga wadnaha laga qabtay dabadeedna uu geeriyooday marka jaalayaal barnaamijka arrinta ayaanu ku eegaynaa oo wixii aanu kala soconno aanu idin sheegaynaa marka warbaahinta Hong Kong ayaa markaasi sabtidii faafisay geerida ninka kan hogaamiyaha waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un waxay leedahay wuu geeriyooday waxaanu ka warqabnaa warbaahinta Hong Kong in marka ay reer galbeedka la xiran tahay inkastoo mustacmarad Ingiriiska ee bari ahaa jirtay kuna dhex taala Shiinaha oo Shiinaha dalweynaha Shiinaha ka tirsan tahay haddana wararka ay sheegaysaa wuxuu noqon karaa warar lid ku ah hogaamiyaha haliga ah Kim Jong Un. Jaalayaal marka sidoo kale dhaqtar Shiinees ah ayaa sheegaya in marka uu xagga xabad uu u dhacay ninka kan hogaamiyaha waqooyiga Kuuriya dhaqtarku marka waxa uu leeyahay waxa uu markii uu dhacayay oo wadnaha marka laga qabanayay uu joogay baadiyaha deegaanka isagu uu kasoo jeedo ee waddankaasi ayaa hal sheegay inuu tareen ku tegay baadiyihii uu deegaan ahaan kasoo jeeday dabadeedna xagga ayaa lagu qabtay ayaa la leeyahay dhakhtar la socday ayaa la sheegay in markaasi uu qalliin yar ku sameeyey dabadeedna waxaa loo qaaday dhakhtar kale oo weyn dhakhtarkii kale ayaa waxaa looga sameeyey CPA oo ma garanaysaa waxa weeye qalliin xagga wadnaha ah laakiin warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in dhakhtarka halkaa joogay ee CBA magaranaysaayey caafimaadkiisa ku baarhayay madaxweynaha in markaa uu faragariiray dabadeedna uu faragariirka qalad uu sameeyey madaxweynuhu uu geeriyooday waxa uu loo hayay iyo wadnuhuna ma weyneyn baa laleeyay laakiin haddii dhibaato ka timaado in ninkaasi la yeeri doono buu ka baqanahay baa laleeyahay faragariir baa ku dhacay baa laleeyahay tiktokii wuuna rawaxay madaxweynuhu jaalayaal marka wararkan waxaa markaa xaqiijinaya oo si haddii loo fiiriyo laleeyahay waa run maxaa waxay hogaamiyaha waqooyiga Kuuriya mar walba uu ka qayb geli jiray sanad guuradii markaasi dhalashadii awowgii oo 118 sano ay kasoo wareegtay waa ninka la yiraahdo Kim Il-sung waana aasaasidii markaasi waqooyiga Kuuriya kama uusan qayb gelin baa laleeyahay ma uusan soo muuqan munaasabadaas weyn haddi jeer uu ka muuqan jiray aabihiisna horeba u dhigi jiray markaa munaasabadaas weyn oo laga waayeyna geeridan hadda la sheegayo shakigii dadku ay qabeen bay sii badinaysaa baa laleeyahay jaalayaal marka sidoo kale waxaa xusid badan jaalayaal inuu dhintay in kala garan maayo maxaa wacay aabihii markuu dhintay waxaa la qarinayay muddo 4 maalmood ah ayaan garanaysa warbaahinta laga sheegin markaa kadib ayaa la sheegay in 4 maalmood uu mootan yahay islamarkaana loo diyaargaroobahay dugtiisii jaalayaal hogaamiyuhu marka sidaa weeye warar kale waxay sheegayaan cudurka coronavirus in markaa uu geeriyooday maxaa waxay cayilka siyaadada ah ayuu qabay oo cudurkaas hadda coronavirus socdahay qofka aada u cayilan wuu dhimanahayaa si la leeyahay sokorna wuu qabay ama kaadi macaan waxaa u taqaano marka waxyaabahaasoo dhan baa keenahaya baa la leeyahay in markaa madaxweyne Kim Jong Un uu geeriyoodo jaalayaal laakiin wararka marka geeridiisa kadib yaa dhaxlahaya ayaa iyada lafteeda la isweydiinayay waxaa xusid mudan in marka ninka kan ay la dhasheen gabar la yiraahdo Kim Jong Un oo marka 31 jir ah marka waxaa kaloo jira wiilal inay la dhasheen oo uu ka mid yahay Kim Jong Soo oo la leeyahay ninka kan naga shaneeyay weeye waa ninka dhaxli lahaa nin kale oo marka asaga markii xukunka hayay la dilay baa jira 2017 oo dadka qaar asaga ka dambeeyay leeyihiin garan mayno qaarna reer galbeedka dilay asaga ku xumeynaya leeyahay oo leeyahay Kim Jong Un uu weeriyooday 2017 ayaa la dilay jaalayaal laakiin hadda waxaa xilka kan markii ninka kan uu geeriyoodo sida la leeyahay haddii ay ba dhacdo inuu geeriyoodo waxaa la filayaa in xilka ay kala wareegto Kim Jong Un haddii uu geeriyo isla xaqiijiyo waxaa halka la wareegaya Kim Jong Yo oo 31 jir ah waa gabar gabadha tani cilmiga sayniska ayay ka baratay wax weyn dalka Switzerland ayay joogtay iyada iyo ninka haddana ugu dhintay le Kim Jong Un ay ku wada noolaayeen oo si qarsoodi ayay ku joogi jireen halkan magaranaysaayay marka dabadeedna waxay ku laabataa leeyahay Pyongyang oo ah markaasi waxa uu qoyo Kuuriya halkaas oo ay ku dhamaysay jaamacadeedii markii dambe
jaalayaal. Marka gabadhatan Kim Jong-yo oo 31 jir ah hadii marka ay kala wareegto xukunka kadib geerida Kim Jong-un waxaa la filayaa marka in ay ka sii adkaato baleeyahay waa naag halis abaleeyahay waxyaabaha ay hiwaayadda u leedahay dadka qaar waxay sheegayaan inay jeceshahay kulaalaha ama bisadda waxa u taqaanidba inay ceejiso ama ay marjiso mirg ay ku disho ay jeceshahay baleeyahay waxay kaloo hiwaayad u leedahay baleeyahay inay aragto dad dhimanaya oo kale hiwaayado xun bay leedahay baleeyahay waxa ay kaloo sidoo kale kala midaysan tahay Kim Jong-un madaxweynaha hadda Waqooyi Kuuriya waa dhintay iyo nool yahay iyo wuu liitaa la isku haystahay waxa ay kala midaysan tahay baleeyahay jacaylka hubka ay u qabto oo ayada hubka nukliyeerka loo tartamahayo oo waalidkiis iyo isaguba aad bay u daneynahay in Waqooyi Kuuriya awood yeelato gabadhuna waxa leeyahay hayaankii ayay sii wadi doontaa waa naag halis ah baa leeyahay naagta tani marka waxaan si duwan iska abuulo weeye oo nin ma qabo baa leeyahay waa loo geli waayay gabadha tani marka dadku marka hore waxay leeyahay Kim Jong-un baa laga baqanahay gabadha walaasha aan rabaa cid ku dhacda oo itiraada waa la kiri waayay baa leeyahay qaarna waxay leeyihiin maya ayada bala ahda oo naagta tani hiwaayadeeda in wax u disho ayay ka tahay oo waayada hadda la leeyahay bisad iyo barjisa ay jeceshahay marka naagta tan ayaa la filayaa oo 31 jir weeye gabadh yar weeye laakiin naag aktiif ah ciidamada ayay ku dhex jirtaa hadda jeer way la socotaa waa gabadha la soco jirta oo arki jirteen siyaasadana si fiican ayay uga warqabtaa tan iyo markii jaamacadda dhameysana way la shaqeynaysay marar fara badanna adeegyo fara badan ayaa isaga u qabtay ninka kan madaxweynaha ah marka ayada ayaa marka la filaya waxaan xusid mudan xukunkan in qoyskan ay magaranaysa ay joogeen muddo dheer oo 1948 in awoogii Nicola Kim Il-sung oo markaas madaxweynuhu ugu horeeyay koonfurta Waqooyi Kuuriya uu noqday ilaa iminka marka xukunkan la dhexlahay abiis ayaa awoogiisa joogay abiyi baa yimid dabadeedna Kim Jong-un ayaa iminka u dambeeyey normaal ahaan in wiil uu qabtay ayay ahayd sida caadada ah laakiin wiilasha waa sida idin sheegay waa isaga mid u dhintay sida marka horeba idin sheegay ninka la yiraahdo marka Kim Jong-su oo marka naagashanayay waa la leeyahay waa mid liita ah oo aan kari karin in wax hogaamiyo la leeyahay marka gabadha ayaa kaga wacan aadna waa loo rajaynayaa in kursigan ay kusoo fariisato waa gabadha la yiraahdo Kim Jong-yo oo markaasi 31 jir ah jaalayaal gabadha tan marka waxa la leeyahay dhibaato fara badan ayay xaq xukun kala kulmi doontaa inkastoo dadku sida ay u arkaan lama ogaa doono maadaama bulshada looga bartay in hoggaanka uu rag hogaamiyo oo uu madaxweynayaashi iyo wixii soo maray ay rag ahaayeen dhaxal ahaan ay ku imaan doontaa waxaan xusid mudan jaalayaal oo ay muhiim tahay inaan idin sheego Kim Jong-un caruur buu leeyahay khaasatan wiilal buu leeyahay laakiin aad bay u yaryihiin oo da'dii xil qabashada ma aysan gaarin marka eedadu waa islaanta tan hadda 31 jirka ahi miyay ku sumi doontaa ma sii haysan doontaa xukunka siduu noqon doonaa militariga meel dhex kasoo geli doona awoodda waa laga maroojin doonaa gabadhu waa sida garan mayno laakiin dadka sida fiican ugu dhundoloolahay arrimaha Waqooyi Kuuriya waxay sheegayaan naag adag oo wiilka ka adag ba inay tahay ninka wiilka walaalkeed ah ee hadda waa dhinta la leeyahay xukunka kala wareegi doonta haddii geeridiisa la xaqiijiyo way ka adag tahay baa la leeyahay dabcan jinsi ahaan waa gabar arrintaasi dhibkeeda leedahay laakiin waxaa la leeyahay xagga shuruucda Waqooyiga wax dhibaato ah kama jirto arrinta wax ka hor istaagahay ma jirto laakiin shacabiga sidee lagu qancin doonaa qof haweenaya baa idin hogaaminaysa taasna waxay ku xiran tahay warbaahinta Waqooyi Kuuriya sida markaa ay bulshada uga dhaadheeso muhiimadda iyo muqadas sida ay u tahay in hoggaanku markaa uu ku ekaado qoyskaas mangaranaysa Kim Il-sung uu ka tegay madaxweynihii ugu horreeyey ee Waqooyi Kuuriya jaale waxaa sidoo kale Waqooyi Kuuriya waxay olog la tahay siyaasadeed waddanka Shiinaha aadna ay ugu dhowdahay xiriir fiican ay la leedahay waana waddanka markii ugu horreysay ba gacan qabtay markii ay la dagaalaysay koonfurta Kuuriya oo koonfurta Kuuriya waxaa taageeraya Jabaanka iyo waxaas oo dhan baa gadaal ugu jiray waadna ogeydeenu jaaleyaal waxaa kaloo xusid mudan in Mareykanku uu hub iyo awood fara badan uu ku leeyahay koonfurta markaasi Kuuriya
laakiin waqooyigu aad buu isku adkaynaya, fara badan buu haystaa dadkiisu, sida warbaahinta reer galbeedku hadda jeer ay ka faafiso, hay dad baahan waaye aad u baahan yihiin baa lagu warramaya, ha yeeshee yeelkood oo xooggoodii iyo awood bay leeyihiin, Maraykanku hadda uma geli karahayo. Wararka qaarna waxay leeyihiin xiriirkii ciraaqaadkii iyo la kulankii Donald Trump uu la sameeyey Kim Jong Un ayaa dhibaato keentay, oo sirdooni waxbaa loo dusiyey, waxbaa la leeyahay, laakiin garan mayno arrimaha si fiican ayaan ma garanaysaa. Warbixin dheeraada ayaan isku dayi doonaa jaalayaal in arinta aan kasoo diyaarino haddii ay biiraado. Kim Jong Un miyuu nool yahay ma geeriyooday, garan mayno. Hayeeshe ee arintaa barnaamij kale oo ku saabsan ayaan jaalayaal halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Waa Toyo Show, waxaan jeclaan lahaa YouTube-kayga jeclaa haddii uusan ku ahayn subscribe inaad tiraahdo. Comments-ka noogu sheeg maxay kula tahay geerida Kim Jong Un ee la sheegayo, iyo weliba gabadha la leeyahay way dhexlaysaa ee hiwaayadda u leh in markaa bisadaha ay marjiso, isla markaana jecelay dad imanahaya iyo baa daawato hubkana aad u jecel, dadkuna ay cabsida ka muujinahaya haddii xukunka ay timaado sida la leeyahay weye, inkastoo wararkan dacaayadda ah inta badan ay faafiyaan reer galbeedku. Jaalayaal, intaan u daba kulmi doono waxaan leeyahay sida ay nabadgelyo jaalayaal.